waxaan leenahay dadweynaha reer Soomaaliyeen gaar ahaan shacabka Hargeysa inaan aad ugu soo dhoweyno Mucaawiye clinic ama Mucaawiye health center oo leh qaybo kala duwan sida sheebaadhada waardka iyo qaybo kale oo fara badan sida computerka hooyada uur kale waxyaalo kale iguna sii dheeraada iyo adeega sheebaadhada casri ah sida hooyada marka la baadhiyo dhalmada oo kale uurka oo kale la eegayo dadka dhaliiska oo kale hormoonada sida kuwa qanjo oo kale sheebaadhada kale casriga iyo kala duwan marka wax leenahay gacan furan ku soo dhowaadiyo adeega fan Mucaawiye clinic kan hada center waa xarun caafimaad oo ku taala magaalada Hargeysa gaar ahaan wadada 150 ka siiba ka soo horjeedka aadan 19 waxana xaruntan caafimaad ee Mucaawiye ka kooban tahay qaybaha waardarka sheebaarka farmasiiga iyo gargaarka degdegga ah iyadoo qayb kastana ay diyaar kuugu yihiin agabka iyo shaqaalaha ka hawlgalaya si joogto ah xaruntan waxa uga hawlgala tiraba laba dhakhtar oo ah dhakhaatiirta waaweyn isla markaana khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh cudurrada iyo daweynta bukaanadaba xanuunada daweyntooda bulshadu halkaas ka helaysana waxaa ka mid ah xanuunada gaastriga iyo xanuunada macdanta iyo uur ku jirta iyo waliba xanuunada kale ee haweenka iyo dhallaanka u gaarka ah intaasina waxaa sii dheer talabixinta bukaanada laga siiyo sidii ay isaga daweyn lahaayeen iyo goobaha lagu daweyn karo xanuunada kale ay markaas ka cabanayaan laba dhakhtar baa ku joognaa inay dhakhtar qaabilsan xanuunada uur ku jirta iyo xanuunada kale macanta ku jira iyo uur ku jirta xanuun qaabilsan internal medicine kale yiraahdo iyo dhakhtar xagga xanuunada dumarka qaabilsan waxyaalaha kale oo daweyna waxaa ka mid ah xanuunada dumarka xanuunada ciyaalka iyo xanuunada internal medicine ka inta badan badan ee gaastarid iyo xasay ka mid yihiin ku darso Mucaawiye clinic kan hela center computer noocyo badan ka kooban oo casri ah ayaa ku yaala kuwaas oo degdeg loogu kashifayo meel kasta oo jirka bini'aadamka ka mid ah isla markaana computeradaasi waa lacag la'aan ama bilaash maalmaha arbacada iyo khamiista si bulshadeena dan yarta ah aan awoodi karin dhaqaalaha ay u helaan daryeel caafimaad ee ay u baahan yihiin waxaa kaloo noo yaala computerka ultrasoundka iyo computerka ECG la yiraahdo labadaban dadka ku baarno maalmo free aan u sameeyay dumarka dadka danyarta khamiista iyo arbacada lacag maaha waxaan ugu talagalnay dadka danyarta bal inay xaaladooda caafimaad la socdo dawooyinka Mucaawiye clinic and medical center ayaa iyaguna ah dawooyin tayadoodu aad u sareeyso oo dibadda lagu soo tijaabiyay ka hor intaan dalka la keenin dawooyinkaas oo awood u leh inay daweyn karaan xanuunada loogu talagalay waxaan kale aad ugu dadaalnaa dadka inay dawooyin tayo leh helaan oo annaga iska soo baarna annaga iska eegna dawooyinka intaan qofka siinay bal inay wax tarayaan inay jawaabayaan dadka wax u tarayaan bulshada loogu qabtay adeegyada caafimaad ee kala duwan ayaa had iyo jeer iyaguna ka mahadceliyay isbitaalkan Mucaawiye isla markaana tilmaamay dawooyinka tayadoodu sareeyso iyo waxyaabaha kale ee halkaas kala kulmeen dhakhtarkan Mucaawiye waa dhakhtar wanaagsan oo aad tayo u leh oo aqoon u leh shaqaalada duuxsan dad dawo tayo leh anigu waxaan arkay naftayda arkay waan keenay ay carruurtayda waan keenay aniga waxaan nala baaray dawadii soo raali galisay qiimeyna waa raali galay waa shaqaduna waa raali galay waa shaqaale furfuran tayo leh waa daacad u shaqeynaya qiimo dhibis wanaagsan si wanaagsan ku raali galisay noo loo shaqeeyay si fiican bal noo soo dhaweeyaa si fiican bal dawada noo siiya waana ku fiicanahay hamoogaan maankana ku hay xarumaha kale ee Mucaawiye ku leeyahay magaalooyin kale ee Soomaaliland ka mid ah iyo maalmaha ay dhakhaatiirtu magaalooyinkaasi ka hawlgalaanba waxaan xarumo ku leenahay magaalooyinka Gibeley iyo Carigaabo Carigaabo waxaan tagnaa bishii mar hadii Alla yiraahdo magaalada Gibeley waxaan tagnaa wiigii maalinta Jimcaha ayaan tagnaa